اختار اوك دبكا هايستا هو ينقص صوماليات يابين صوماليات واي وكو يتمسع وسوكع سو داويل هاي وقرب بحل هاي هو يحل سو جيدي يا ابا حل سو جيدي مقدشه وحا كو يالا اسبيتال عافيماد او اد وبدن بلشدنا او هيا اديغي مهم اه بلس لو كلا نحارس بدن بوكانده صوماليات دكتور امين سمكال وا دكتوركا عرورته اسبيتال كا سمكال هوسبيتال waxa uu qaatay go'aan ay adag tahay in inta badan ay ku dhiraan dhaqaatiirta caruurta taasi oo ah in uu shanta caruurnimo ama 12 ka subaxnimo sida qof walba uu u garanayo uu diyaar ku yahay xarunta isbitaalka isagoo ugu talagalay inuu adeego hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed ee la dhafra xanuunka caruurta haya waxaan la hadalnay mid ka mid ah dadka uu dhaqtarku caruurta u dabiibay kana marqaati ka ay xilliga dhaqtarka shaqada uu soo galo ana abdullah ismaana oo halkan ka cadeynaya maanta dadweynaha Soomaal u sheegaya dhaqtarka kaliya ee maanta la dhig karo waa dhaqtarka caruurta ugu fiican waa amin samakal dhaqtar oo dibka haysta hooyinka Soomaaliyeed iyo aabayn Soomaaliyeed waaye oo ku yimid sac u soo kaca soo daweelahay oo qurba bixilahay hooyo xal soo jeedi iyo aaba xal soo jeedi وقفك حوجات قفك وح حوجات كر وح كسر حوجات كر وقفك المدلعي قفك هم حوجات كر أبا حالنا سوت شيء يهوي حالنا سوت شيء إنه جس كوي تمسح سوق هذا استل جي أضيارة حل جاس وهلايو وأمين سمكال danka kala hooyo firdowsa abdullah diriye ayaa dr amin u kaantay gabar yar oo ayadu ay dhashay lana dhibaneed xanuun kala duwan gabadha ayadu tabcaan ayaa wiilkan u keenay doktor Amin Samakal aa u keenay daawooyin uu igu qoray waa ii shaqeeyeen daawooyinka igu fiicnaatay mar labaad aan u soo celiyay daawooyinka ku wadnay alxamdulillah rabbil alamin doktor fiican waaye dhaqtarka caruurta ee isbitaalka Samakal ee waqtigiisa u horay u adeegida caruurta Soomaaliyeed Dr. Amin Samakal ayaa ka hadlay sababta ku kaliftay in uu xilligaasi soo fadhiisto isbitaalka iyo arrimo kale oo la xiriira hawaye madaba caruurta waxa laga yaabaa ama la arkaa in waalidku ay caruurta habeenkii inta badan haday jirin yihiin ku dhafraan in marka aabaha oo kale ama hooyada gaar ahaan ragga in wixii jeclaa lahayeen in caruurta isbitaalka u raacaan marka hadii dhaqtarka uu soo fadhiisto 2 saac waxa laga yaabaa ninki inuu shaqo leeyahay marka si aan waalidkii u helaan horta adeegga caafimaad oo degdeg ah oo waqtiga hore ah iyo sidoo kale to in waalidkii cunugiisa la socon karo asoo shaqadiisiina aadayo anagu labadaas ka fiirineyno ayaan u dooranay waana ku faraxsanahay runtii waana arin aad iyo aad ay u soo dhaweyn waalidinta isbitaalka ku xiran caruurtooda oo keenso ay maalmaha qaar boo markaan salaad soo tukano 12 ilaa laga gaarayo waxa imaada wax ka badan 25 qofood oo dadka hadda waa ay la qabsadeen inay heli karaan salaadda subax dhaqtar u adeegayo caruurta u daweynayo waana jiraan dabcan inay jiri karaan meelo kale oo sidoo kale adeegaas caafimaad laga helayo laakiin anaga teena mas'uuliyad ka saarnay in la helo waqtigaas oo bulshadeena u adeegin waalidiinta ku daawanayay maxaad fariinaha u direysaa waxaan leenahay xaruntan Samakal Hospital gaar ahaan qaybta caruurta waxay shaqeysaa 24 saac oo xitaa habeenkii waxaa jira dhaqtar ka howlgalo oo caruurta daweeyo oo diyaar ku ah marka insha Allah ta'ala waxaan ku dadaaleynaa isbitaalka Samakal waa isbitaal bulshada u qabta adeegyo caafimaad oo kala duwan maxamed abdullahi shabeel tv muqdisho بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami